dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waddo dagaalo ka dhanaa al-shabaab kuwaasi oo ay ku doonayso sidii gacanta dowladda ay ugu soo celin lahayd deegaanada al-shabaab ay ka maamulaan soomaaliya bilihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dagaallo iyo abaabulo xoog leh waxaa barbar socday duqeymo meelaha ugu badan oo dhaqdhaaqyadu ay ka jireen marka laga tago gobolka hiiraan ayaa waxaa ka mid ah gobolka shabeellada dhexe ciidamada dowladda ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka shabeellada dhexe dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada socda ay ku dileen saraakiil ka tirsan xarakada al-shabaab hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa door libaax leh waxay ka qaadanaysaa baa la yidhi dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ee ka socda gobollada dalka soomaaliya 23-kii bishan goob si gaar ah hay-adda nisa ay ugu daba jirtay ayaa dowladdu sheegtay in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan al-shabaab waxaana goobtan ay ku taallaa nawaaxiga masaajid cali guduud halkaasi oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaala uu sheegay in 11 xubnood oo ka tirsanaa al-shabaab lagu dilay laguna dhaawacay in ka badan 30 kale howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta al-shabaab waxaa sidoo kaleeto la burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxo qarxa oo aada u tiro badnaa oo ay doonayeen inay dadka soomaaliyeed ku laayaan howlgalladaas oo dhacay 48 saac ee lasoo dhaafay howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka masaajid cali guduud iyo deegaanka lagu magacaabo burcolow oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin doolile oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii sabtida ee 22-ka bisha oktoobar waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee al-shabaab halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray cabdulaahi cali caraale oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd 3:00 galabnimo waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada masaajid cali guduud goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda niisa oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raajoogay waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah waxaa la dhaawacay in ka badan 30 goobta ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday howlgalka saddexaad islamarkaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta al-shabaab waxa uu dhacay xalay abbaaro 9:40 marka ay ahayd mar kale waxaasle weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 9:25 waxaa mar kale lagu celiyey 9:43 waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12:00 AM ee saqda dhexe waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir masaajid cali guduud oo lagu magacaabo doolile ama loo yaqaano burcolow kaasoo dhanka galbeed ka xiga magaalada masaajid cali guduud waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayay kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan jabhadda oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee al-shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayay kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjooga lagu magacaabo muscab cabdulla siney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee al-shabaab weerarkan ayaa qayb ka ah baa la yidhi weerar dowladdu ay sheegtay in lagu qaaday fariisimooyin al-shabaab ay ku lahaayeen gobolka shabeellaha dhexe kuwaasi oo wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay saraakiil ka tirsan al-shabaab